xalay abaaro sideedii habeennimo magaalada ceerigaaboy xarunta gobolka sanaag waxaa ka dhacay dil kaasi oo loo geystay marxum maxamed cabdi nuur xamari ciidamada booliiska somalilan gaar ahaan qaybta gobolka sanaag oo ka howlgalay dhacdadan ayaa gacanta kusoo dhigay eedaysanee cabdulqaadir maxamed cabdi oo ay sheegeen inuu aabihii marxu maxamed cabdi nuur dilay kaasi oo u adeegsaday xabad war-saxaafadeed lagu baahiyey baraha bulshada ee taliska ciidamada booliska somalilan oo telefishinka c b e ka soo xigtay ayaa lagu sheegay howlgal iyo dadaalee dheeriyaah oo ciidamadu sameeyeen ayay ku soo qabteen eedeysanaha waxaana uu ku jira gacanta ciidamada booliska iyago oo deg deg loo horgeyn doono sharciga taliska ciidamada booliska waxauu bulshada somalilan ugu baaqaya inay ilaaliyaan nabadgelyada wixii amni darro wadanah ay naga gacansiiyaan xamsead c be